بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسو دواد البرنامج عن وهم قاعد دري برنامج كهامي كهيمي لذا برنامج كمان توه حمتي يجوا أحد اللي يركب إذا جاري دا دلك كده عاصم دا ضحى وجوه ريو أحمد جمال محمود أو كم قاعد دري أرتاي أحمد جمال وعددي الصوماليين كسو قال الجمسة دلك هندية أنا وتمستر أجار أبو هيوم الرسوسي عصير أيام ما أنت برنامج كده فور دونا سد أو أبو فكر كيسة الصومالي دا كهيانتي دلك نيو هايو أيقون هذا نرون دعتا نرش دلك نيو هاي أيضا دعتا أحمد كسر هو برنامج كان هم كيه ملغا وصدق لو واحد مرتين هو بشير عبد الله أو كم إذا سكر صدق الجالية دا صومالي دا دلك هالكذا يو إبراهيم إسحاق أو أيق نفتر كود فكر كود سد أو أركان إنه سو جد بين دورو هسا أهتم مر وجوه رسول وحكم سو رويني برنامج كان هم كيه ملغا أنا وهم قاعد دري أحمد جمال محمد أو كم قاعد دري أنتي أحمد كسر هو برنامج كان سدس أركتا لبعض الأمم الصومالية سو جهدي إمك هالسدا أنتي أدي أربعة مهاتم تهاي وأنا كسر هو هاي وأنا كلام قليل برنامج كان يا صحابتي ده خلاص أديك أو أوريا حريتي برنامج كان سجارة وحكم مهاتنا قيا كنتي واحد شغل هنيين برنامج كان قلنا قدام بيلو جودها بالشعب الصومالي ده اللي يرد بضحى كلها نساء وأنا مهاتم تهاي واتهاي أن أحمد واحد كم تاعي اللي يرد أقول يهنا ده الصوماليات سنوين تاعنا وقدر القطعي لبعض السوق قالت دتك الصومالي ده كوبا باي أما بدأ أما بريجة أنت بقى سنو أرقتا كشخص أهان برنامج كان هيمي هيمي لذا وحام ديرت كسارينا حد مر والبا حالة تاعن برشد الصومالي يعني ديرت كساري دونا هدي الله أود إدمو أديك كشخص أهان سيدو أردت أهم جيئي من الله مليئة الصومالية إكسو هايامي دلكي هوي أيقو رادني نرون عطب نرش إكو يستن دلكي هوي سيدو أردت بسم الله الرحمن الرحيم رنتي برنامج هو برنامج قيمة لي وقيمية قايمة يا لندونا رنتي وحنو أركا إنو يهي سيدا أتكم مغتبا مجعيس إنو يهي برنامج بلا هو هيكس إيه ملو هيكس وحي تهي وحي وقفه هيكسني by the future هي ملنا what the thing of waxa uu qofku ka fikiray by his future inuu gaaro soo runti hadii uu barnaamijkan uu socdo wuxuu noqon doonaa mid horseeda in ummada Soomaaliyeed guud ahaan tii dhalinyarada oo ah jiilka soo koraya oo iyagu ah kuwa u hari doona ee guud ahaan ummada Soomaaliyeed oo dhan inay noqdaan kuwa ka faa'iideysta bulshada Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan tii hadii ay tahay kuwa iyo kuwa waxa jecelahay inuu barnaamijkan uu noqdo mid runti higs iyo himilo fiican la runti waxaan jecelahay in barnaamijkeena aynu ku eegno oo aynu ujeedada dhabtay ku hadlayno ummado sidee ama hadafkii ama maxaynu ku joojin karnaa ama fikirka wanaagsan ee arrinta aynu ka qaadan karnaa bal maxaynu tari karnaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maanta iyo gudaha ku sugan maadaama aynu inagu qurbaha ka joogno runti xogogaal badanna aynu u nahay arrimahan ay iyagu maanta doonayaan ama ay rabaan inay naftooda ku haligaan oo ay soo tahriimaan runti hooyo walow maanta tusaale ahaan waxaan ku soo qaadi karaa hooyo walow ama ha joogto Soomaaliya ama meel kale ha joogtay waxaa dhici karta laba guriyo isku xiga inay labadaba midna inaan ka dhimatay midna inaan ka dhintay haddana bisha bishii ku xigtayna sida sideed waxaa dhici karta oo kale maanta haddii xitaa tirakoob guud la sameeyo in la soo heli karo reeradamo gebigooduba sidaas ku baaba'ay oo runtii waxaan xasuustaa iminka barnaamij jibri dhaweyto u diyaariyay nin wariye oo ka shaqeeya kanal foorka oo soomaaliya oo yar first tv fiha bay dhaweyto soo fariisiyay cabdisalaam xabi barnaamijka wuxuu soo diyaariyay iskuul ku yaalla hargeysa oo la yiraahdo faarax kamaal oo ka mid ah dugsiyada sare ee soomaalila iskuulkaas runtii waxa uu sida u sheegay mariyuhu wuxuu wareystay maamulaha iskuulka oo tusaale oo gaaban waxa dhalinyaro ka baxday lagu qiyaasay sanadkii ugu dambeysay oo keliya inay iskuulkaasi ka tahriibeen dad lagu qiyaasay 840 arday waxaana badda sida uu sheegay macalinku maamulaha iskuulku ku leeday 732 balaag tiri inteen la ogaa ka faa'iidi karta inay xitaa biyaha badda ama meelaha kale ee halaaga ah ay runtii nafahooda kaga badbaadiyaan waa tahay axmed aad baad u maasan tahay markii axmedu waxaad ii sheegtaa bal jidka ugu fudud oo aan ku hakin karno dhalinyaradan hayaameyso ayagoo hamigooda himiladooda ay tahay inay nolol wanaagsan helaan sideen ku hakki karnaa oo dalkooda hooyo inay joogaan uga shaqayn karaan isleeda arrinka ayada horta shayga keliya ee maanta dhalinyarada soomaaliyeed lagu hakin karaa ama gudaha joogaan ama dibada joogaan shayga keliya maanta lagu hakin karaa waa wacyigelin guud gudaha ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogto geyiga soomaaliyeed ama meel kaleba
ومدى الصوماليين وحن قوش يعني هين دد سوشيال ميديا كرهن ومسلي وحكا اللي يستمي ديها شيء كلية ما تنبوها كين كرهنا وإيدو وعي قلب بوحدة وقال الله أكل هارب هدي أي تهي مامولة كتير الصومالية هدي أي تهي صحافة كتير الصومالية هدي أي تهي كوة قربها كالشقية هدي أي تهي دد كدي بدها سبيشل وليبا دد كفوريا الأجسيكا الصومالية بلها مدى الصومالية دد كتشوغا أي رنتي كقيم قادم كرهن waxaan taasi ka qayb qaadan karnaa iyadoo aynu tusno faa'iidada ee benefitka uu qofku ka heli karo marka uu yurub yimaado iyo waxa ka hor iman kara haddii labadii isku manage kareeso isku eegto marka uu qofku ogaado difference uga soo bixi kara risalkaasi qofka haddii uu ku socdo wuxuu garan karaa ujeedada dhabta ee ka dambaysa marka uu badal maro risalka ka soo dambaysa ama waalidkii in ku faa'iideeyo ama inuu ku khasaarayo كنتي 100% واحد ضدك أي واحد ما نقدر يدخلي من أمريكا أو ريسيرش كسمي بضحى كنتي ضدك واحد كلية قيمية بضحى إن كل حي من بدن ليبيا يو ده حي سطر يعني كلية كنت واحد يوم هاي ويا بطلنا واحد كم يدها قاردة لاتين أمريكا وكله وحو شاري إنه سنة كم مدة بيجي وكلية طلوا بطل يا سي أفر بقولة طماطم من اللي يرى أي كل بنتين بضحى iyadoo ay ku jirin kuwa Yurub iyo xagaas tagay bal qiimaha marka shacabkii Soomaaliyeed oo dhan ee dalkii cidda looga tagay iyo runtii horta taasina waa iyaga la dareensiyaa waxaanan qaba takaliye horta meesha ka maqan ee tahay shayga laga muwaadinka oo qofku hadii uu isagu muwaadin uu yahay wuxuu ogaan karaa in waddankan isagu leeyo kan uu tagayna uu ninkii isagoo kale iyo muwaadin uu lahaaday marka qofkan uu tagay waddankiisa sidoo u dhistay ee meen digro way inna ma yeen waddanka la wisan waa tahay aan aad baad u mahadsantahay ahmed jamal oo kamid ah akhriyahanada soomaaliyeed waan ugu soo noqon doonaa su'aal kale aad u muhiim ah ayaan ku weydiin doonaa markana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo baashi abdullahi oo kamid ah dhalinta sida aad ka uga daqatay dhalinta soomaaliyeed ee ka soo hayaatay dalkii hooyo ama barri hadbu laadaan ama badda baashi abdullahi ku soo dhawaa barnaamijkan hamiga himila wanti aad iyo aad ayaan u mahadsantahay wariyeyn daniga ah baashi abdullahi ku noo dhaqan qatar barnaamijkan hamiga himila wanti aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqay sida waan aad ugu soo dhigay barnaamijkan waad maasanta anigana sidoo kale waan ku mahadcelinayaa maadaama barnaamijkan hamiga himilada oo aan ugu talagalay inaan diiradda ku saarno xaaladda dhabta ah jirta bulshada Soomaaliyeed inaan kaga wada hadalno qaasada dhalinta aanu ka iska wareysano marka aan u gudbino su'aashayda imika sidee u aragtaa dhalintan ka soo hayaantay dalkii hooyo ayagoo hamigooda ama himiladooda ay tahay inay helaan nolol dhaanta mid ka jirta dalka Soomaaliya sidee u aragtaa dareen ahaan adiga runtii aad iyo aad ayaan ruuxma harta dhalinyarta inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dhalinyarta kun aatay badda ama ku dhimatay runtii waalidiintu aad iyo aad ayaa ugu tacsiinayaa annagoo ah jaaliyadda kun dadka qadar waxaan ugu xumahay runtii dhibaatada soo gaartay waa nabar weyn oo kulligeen annaga oo keliya maan soomaali meel kasta ee joogto oo ka wada danqanayso runtii waxaan leeyahay intii dhimatay ilaahu naxariisto laakiin intii nool oo waxaan leeyahay waddankii ku harta dhalinyarta meel kasta ee joogta intay wacyigeliyaan dhalinyarta ku nool dalkeena soomaaliya in aysan raacin waddaday intii dhimatay maad ay soo galeen badda marka waxaan leeyahay dadku inta joogto in ay ku tusaale qaataan runtii ma aha maalin walba inaan la hadlin ilaahay way ma la rajuu qofna ma qoonto waxa arna ficil ama Soomaali meel kasta ay joogto in ay iska caan qabsato in hadal Soomaali dalka joogto maanta in ay si ku sii wacyi geliyaan dhalinyarada waddanka joogta in ay soo dhaqaaqin ay soo marin waddadii ay maray kuwii hore marka waxaan leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto runtii xamal gaar ah lagu ma gaara waxaan leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto in ay is gacan haysato mar walba waxaan leeyahay waddanku waa hawl tashan iyo ku tashan dabar runtii waa anaga qurba ayaan joognaa laakiin maanta waxaan ku hamminaa dalkeen sidaan ugu laaban lahayn ee maaha dadkii joogay inay ku hamiyaan dalkii si ugu carar lahayn nin walba waxaa fiican ma waddan kasta joog 30 sano joog 40 sano joog waxaad aykii waddankiisa biri ku laabto marka dhalinyarta waxaa leeyahay inay soo degdegay ay waddankooda iska joogaan waa tahay fikrad ahaan adiga cabdullaahi baashi cabdullaahi fikrad ahaan maxaa is leedahay waa lagu joojin karaa dhalinyaradan hayaameysa kuwaasoo hamigooda himiladooda ay tahay inay tiigsadaan nololka ku dhaanta dalka hooyo maxaad is leedahay yacni waa lagu joojin karaa fikrad ahaan baashi runtii haddaan aniga fikradeyda ka hadlaa ma ra'yiga hadda waxa kaliya waa lagu joojin karaa waxaa waa dhalinyarta ku nool dalka in loo sameeyo shaqo abuuris dhalinyarta waxaa maanta igu soo urdayaan waxaa arkaysaa dhalinyaro maasha allah jaamiciina waddankii ka baxay dhaqaatiir ama shahaado jaamiciin wato
qofkii maxaa ku kalifa inuu waddankii ka soo caaro waxaa yeelay qofkii shahaado wadaa shaqo la'aan dhibaato waxyaabo badan oo la kulmaya laakiin qofkii shaqsiga qurbaha maanta wax loogu soo hordaa waa shaqo laakiin qofkii maanta hadduu waddankiisa shaqo ka helo oo waddankiisu maasha allah fiican ku haysto inuu sarxataan niyaddiisa isagelin inuu hataa maanta qorba u tahriibo marka dhalinyarta ra'yigii keliya waxaan ka hadla lagu jooji karo waddanku jooji karaa waxaa in shaqo abuuris loo sameeyo waa tahay aad baad u mahadsan tahay baashe cabdulaahi oo ku magac dheer andriyaano kana mid ah dhalinta ku dhaqan dalkan gadara caasimada dooxo haatanna waxaan ku soo dhaweynaynaa ibraahim isaaq oo ka mid ah sidoo kaleeta dhalinta reer dooxo oo asiga laftarkiisa dareenkiisa sida uu arko ka hadli doono ibraahim isaaq ku soo dhawo barnaamijkan hamiga iyo himilada barnaamijkana aad ayaan mudanqaday dhalinyarada soomaaliyeed mar walba ay markaas naftooda ay ku wayaan teeda kalena waxaan dhihi lahaa waxaa sabab u ah dadkaasi waa dadka waalidiintooda amase eeladooda ayaa sabab u ah haddaysan maalgelinin amase aysan wax siinin ma ahaan dhalinyarada inay waddada soo galaan oo meeshaa meer ay soo maraan ma ahayn markii aniga ahaanteyda waxaan qabaa inay ka dambeeyaan waalidiintooda marka inay waalidiintooda iyo asxaabtooda ay la hadlaan ayaa wanaagsan ay caruurta ceshtaan aysan dhihiin baddaanay sii gala ama isnool fiican inaysan raadsadaan ma ahan marka saas darteeda marka aniga dadasha waxaan saari lahaa waalidiintooda aad baad u mahadsan tahay ibraahim isaaq oo ka mid ah jaaliyadda ayaa wuxuu riili ku dhawaajiyey in mas-uul ay ka yihiin hayaamidda ilmaha ay waddanka ka hayaamayaan in mas-uuliyadda ugu weyn la saari karo waalidka maadaama ayaga ay lacagtiina siinayaan ayna dhahayaan horey u soco waa tahay barnaamijkeena hamiga iyo himilada ayaan weli ku guda jirnaa waxaa ku noqon doonaa axmed jamaal oo ka mid ah aqoon-yahanada islamarhaantaasna saxaafadda bahda saxaafadda ka tirsan axmed jamaal waxaan jecla inaan ku weydiiyo su-aal aad xasaasi u ah faysal cali waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulka somalilan wuxuu ka dhawaajiyey soomaalida ku la-atay badda iyo soomaalida ka soo jeeday somalilan iyo kuwa soomaaliya intaba inaysan ahayn in isku meel ay ku dhintaan ay sababaha ula xiriirinaya ay ahayd kuwana waxay ku barbaareen waxna ku barteen dal nabad ah oo jaamacada uga baxeen kuwalan dhib ayay ka carareen arrinta ayada ah adiga ka saxaafi ahaan ka aqoon ahaan ka somalilan ahaan maxaad soo jeedin lahayd horta guud ahaan shacabka soomaaliyeed arrintan way ku dhacday runtii dhalinyaradu markii ay baxayeenna magaca somalilan ama magaca soomaaliyeed kumay baxeen waxa ay ku wada socdeen ama ay isku raaceen hadafka ay meesha ku wadayeen iyo ujeedadooda dhabtiina waxay ahayd iswalaal wadajir iyo inay baddaasi wada maraan runtii marka arrimaha siyaasadda la eego runtii somalilan iyo soomaaliya halkooda ha ahaadaan taas waa adar weeye waa boolasiyo taas waa arrimo siyaasadeed oo labada maamul iyagu u dhexeeya laakiin arrinta uu faysal cali warhaabe runtii ka hadlay waxaan u arkaa arrin gaf ku ah guud ahaan shacabka soomaaliyeed oo dhan waxay ahayd arrintani arrin way dhalinyaradii baxday oo dhani kamay bixin somalilan ha u badnaadeen inay somalilan ka baxeen dhab ahaantii marka loo eego laakiin haddana magaca ay ku dhinteen tusaale ahaan gaaban marka lasoo eego realityga marka dhab ahaan loo hadlo basqorada ay ku baxeen marka run loo eego basqoro soomaaliya ahaayeen magaca ay asxaabtooda kale badda kula leedeen asxaab reer soomaaliya ahaayeen ninka waxaa laga yaabaa nin reer somalilan ahay inuu soo badbaadin kari waayo walaalkii oo reer somalilan ah balse uu ka doorbiday oo uu soo badbaadiyey walaalkii oo reer soomaaliya waxaa dhici karta nin kaloo reer soomaaliya ahay inuu soo badbaadin kari waayo nin kaloo reer soomaaliya ah oo soo badbaadiyey nin reer somalilan ah runtii arrinta faysal cali waraabana waxaan u arkaa arrin uu ku degdegay baan filayaa arrinkaa faysal runtii waana ka tacsiiday inay shacabka soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad guud ahaantoodba arrimaha siyaasaddu haddii ay noqoto iyo arrimaha dhalinyaradu marka ay tahriib tahay waxaan qabaa runtii inay tahay in la kala saaro dhab ahaan faysal cali waraabe markaan anigu hadalkiisa dib u yara fiiriyo waxaan isiray malaha wuxuu u jeedaa dhalinyarada reer somalilan waxay wax ku soo barteen dhunab doon halka dhalinyarada koonfureedna ay ku soo barteen rasaas iyo wax ka dhacayso dhab ahaan markaan eegaba waxaan is oran karaa ninka ay aqoonta iyo garashadu dareemi karayaa waa ninka isagoo ku jira klaaskii uu ka dhiganayay dhinaca dhaxabadda keeni waxaan xusuustaa markii i think so inaan waxaan joogay waqtigaa hindiya waxaa qalinjabinaysa graduation ahaa arday badan oo reer soomaaliyeed
هوتيل وحو هاوان شعرها هوتيل كي لغو قرحيي دليلة بدنا نهر سوماليو عندي يقول رسالة عسيرة سواحي هاد حكومة دي وقت يا سومالي لان جرتي ملح من طاهر ريالك يعني دي مين درين السنين إلى أمين وحن ويد أدرى سنة إن دليلة اللي متى هاي دليلة كم بحين كفرت سومالي هذا سكلم هذا قرار لكن وحي هذا كدور بدر درين كي أي وقت يا سقبين أي وقت السومالين أي وجوه الرجال المقدام كوي شعب السومالي لقي بسلا ما كانوا أريد فيصل على مراد وحنو أركا أريد فيصل كود دقي لكن شعب السومالي هذا كود هانتي أما سومالي لا أما سومالي هذا كنتي وحنو أركا أريد قط الله إن أريد التهريب كان ما ملذ كتشر أوتر حدينا بها الله إيوه أي إيوه مسؤولية اللي هي أريد تحسين ونحن عاوحي ليه مامور والصومالية كتيرة أما الصومالي لانها هاتو أما بطلانها هاتو أما كونفورت الصومالية ها هاتو وحي كتيرة هاي إذا قطار بسان اللعنة السعودالك الشبوين كبركة ريالة تيجي إذا وشيدة بلت اللعنة السعودالك لو سميينا و how to control what's going on and what's coming on in وحي كبحي وضنك إيه وحي سوق اللي يبا وإني أغاذان يبا مرها وحا قال الله وضا دنعبا وحا مسؤولية دي دالله لا ما هالصعداء كي هنتي خرشات وقبضنا أي يبو كوبي يبو لبا معمولة السومالي كتيرة خرشات وقبضوا وقبي يمكن صار هان السومالي لانه كان هذا السوق هذا واحد شفته هاي الله يلا هذا لا دجالك التهريب كان هنتي وين مبعية واحد شفته قد يوم بدحيله مجابي وإلا هاي الوزير آه وبيران تقريبا تدرس دين الوزير واحد قد يبي يسمع شو بدحيله مجابي ما كان إن شاء الله أردت أسوي ويسوي أحمد واتي أحمد أحمد جمال محمد أرداي أو كبد أقوية هندا الصوماليات أهل بلغير الجاليدة دوحو أيا ربحانتي كبحي جواب حضر كيكسو يري فيصل علي ورامي وحونو سي قود أحان وقد تحسي أمد الصوماليات قود أحان أما هكا سوجيدان صومالي لان أما هكا سوجيدان صوماليا انتبا أصيقو أو يري حضر كاسي وقود امتقي فيصل علي ورامي آد أيا كاقا ما هدعلي لينا كسوق البلغة البرامج كان هامي قيمي لذا صدوك لانتا وحار وحكو يديني محمود حاجي أو كميدا لغير دجالين دلغن قدر عسود الدوحو سيدو قوار شعور تيسا دلغير دي أفرت بقول إيو وحل جلع ها كوبا باي كهيا من مصر يا كوبا باي بدا سيد شعور تيسا تاي أحمد كوزور هو برنامج كان هامي قيمي لذا مرد بقوه رسا ومبات سنتا يوريد عثماني بلوسنا هذا ومبات سنتا برنامج أحمد كشعور أحان ودري أحان صومالي أحان dalhiir ahaan sidee dareemaysaa dalhiiradii ku baaba aday badda ay ku raadinaya hamigooda himiladooda taa raadinay nolol taantii dalka hooyo shuruudii aad dhigtay waa dareemayaa dhulka leeyahay marka insha Allah inna la wadaa rajulana ya Allah inta badan tii meesha ku baaba aday waa saameyn dalhiirada tan haysta waay marka waxaan leeyahay waa diinta shaqadii dowladda waxa ka xusan in shaqo uu bisu sameeyaan dalhiirada بدأت بشكل من جامعية من شعورتي وما سنتهي دعانا انت سأيان كسو قنا مدينة برنامج كي انا قلت لك لنا همي همي لدى انت انا برنامج كنا وكالتا بكل بدونا وانا قو اهوري انو سو برنامج كي دي سو دياري دي سو جيدني سيدا يونبادينو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته